Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta madaxtooyada ka bilowday baaris ku aadan cudurka coronavirus-ka oo shalay kiiska ugu horeeyay laga helay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha caafimaad ayaa la dhigay xafiisyada qaar ee filaa Soomaaliya, kuwaas oo baaraya mas'uuliyiinta iyo dadka kale gudaha u galaya xafiisyadaasi, sida xarunta filaa Hargeysa oo hadda ka shaqeeya baarlamaanka Dawladda Federaalka Soomaaliya. Dadka baarista lagu sameeyay waxaa ka mid ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdulle Cawad, oo bogaadiyay labada ay qaaday dawladda federaalka. Sidoo kale wuxuu ku taliyay in goob walba oo dadku isku yimaadaan laga baaro caabuqa coronavirus-ka oo haatan halis badan ku haya caalamka. Waxaan codsanayaa in goob walba oo la isku yimaado laga baaro shacabka caabuqa coronavirus-ka. Waxaan dhiirigelinayaa qof walba inuu hoggaansamo, waliba shaqsigu raadsado in la baaro, ayuu yiri gudoomiyuhu. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore dadaallo looga hortagayay cudurka iyo baaris ka bilowday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo qofkii ugu horreeyay laga helay xanuunka dhowaan lagu qabtay, kaasoo hadda ku jira xaalad karantiil ah. Xamse Muuse Cabdi Xasan Talxa, Star TV.